ilaahay baa mahad leh raisiyadda maysaba halkan waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa shirkadan wadaniga ah ee ka fikirtay kahortaga dabka sayna ognahay waa hen dabadeed waxa ay qasab inagu tahay inaynu ka foojignaano dabka iyo dhibaatooyinkiisa oo meelaha badan ee aynu ka baqanayno in dab ka yimaadana ay dowladdu aseesgarayso waan arkayaa qalabkan wanaagsan ee qiimaha leh waxaan filayaa inay habboon tahay in even xafiisyada dowladda iyo meelihii wale ee sensitive ahee u baahan in laga hortago dabka inkastoo meel walba tahay runtii gas station hadday noqoto meelaha caruurta iyo lagu hayo cusbitaalada oo muhiim ah wasaaradaha waxaan filayaa inay tahay muhiim in ay codeka fire codeka ay ixtiraamaan aanay fuliyaan markaa conductka loo baahan yahay in la fuliyo marka waa aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadan aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha oo runtii ay adog tihiin dabdamiska taliyaha dabdamiska sidii geesinimada ahayd uga qayb galay dabkii u ahayn waa mid aan rabno inaan adduunyada dhan gaarsiino aan tusno inaanu haysano aqoontii laakiin aan u baahanno inaan aqoontiina sii kordhino qalabkiina adduunyada u weydiino in loo sii kordhiyo aada iyo aad baad taliya u mahadsantay sidoo kale taliyaha ciidamada boliiska taliyaha ciidamada ichesha oo ciidamada militariga runtii waxaynu samaynay wax isku filaashaha waxa aynu doonayno inaynu samayno tusaya adduunyada inta layna soo gaarayo inaan wax qabsan karno aada iyo aad baad u mahadsantiin.